magaalada Gaarisa ayaa waxaa maanta ka dhacay isu soo bax ballaaran oo lagu maamuusay dhalashada nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam maadaama aynu ku guda jirno bisha Rabiul Awwal waxaana xirbay wadada weyn ee Kismaayo Road iyadoo halkaasi ay socod ku marayeen culumadii iyo dadweynihii magaalada Gaarisa oo u soo banaan baxay farxadda dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaana socdaalkoodii ay ku soo gabagabeeyeen garoonka dugsiga hoose dhexe ee Gaarisa halkaasoo laga akhriyay khudbooyin iyo taariikhda nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee daawasho لم يسوك في علاك وقد حال سنا منك دونه مسنا وصل على الحبيب محمد إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء وصل على الحبيب محمد أنت مصباح كل فاضل فما تزور إلا عن ضوئك الأضواء رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء رب صل على الحبيب محمد وعلى حضرنا أهل السنة والجماعة meel kasta oo joogno magaalada Gaarisa xafladda noocan oo kale mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan oo la soo qalqaaliyay oo soo loo maamuusay sanadihii ugu dambeeyay oo sidaan looga dadaalay aad iyo aad arrin ugu faraxsanahay oo qalbigeena ku weyn waa inta bacdeen waxaa nasiib darro ah oo arrin aad loogu murugooda ah dad muslimiin ah oo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inay raacsan yihiin sheeganayo inay xafladan oo kale ka caarudaan oo ay radiyaan oo ay wax ka sheegaan oo ay ku magacaabaan wax maanta afkeena aan ka sheegi karin إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا ولا لي الوقت الأولي يا أوسكويو إن شاء الله تعالى أحد كمان قلوبنا ضحي وكما وخير خلق الله صلوات الله وسلامه عليه رب سبحانه وتعالى حقير قاسيين إن يروحان القطابنا إن شاء الله تعالى مكهره إلهي سبحانه وتعالى مشهو قاسيين نبي عليه الصلاة والسلام مركزا وحيكوسوا بحيسا إن احتفال كان مالين لسكو صبحو إنا يكون فلان تهاي إنا يسكو في الليل إنا حقا لكذنين إنا لكذنين رب سبحانه وتعالى ذو المسلمين النهي إنا دين المسلم كان قادنا يا صوب نوغاها نبي عليه الصلاة والسلام يا صوب نوغاها أسأل سببت ينكوها للنعمة المسلمة حدنا محان قصو قال لي مجي عيسى ينقصو قال لي لا إله إلا الله محاكوحية محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أحد كاس قياس أحد كله سبحانه وتعالى منعي سعداء الشيء مسلم بمته حتى عشان مسلم باطل ليه هاي أحد كاس الله سبحانه وتعالى انتبه بسيه نقول لنا سبحانه وتعالى ورفعنا لك ذكرك بمعنى إله منعي وخلق هذا النبي عليه الصلاة والسلام نبي محمد وذكر هذه من خلق هذا عند التوحيد وعند التشهد وعند الآذان مرحبا هو وإله سبحانه وتعالى وقتل معي ذلك مركي أي شهادنا يان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إلى هذا وإن النبي عليه الصلاة والسلام مقع عيسى الشيغان مقع النبي هداد الشيغان المسلم متين أحد كاسي مكة ما أحد لوران كراع معلن النصوص لما حسي كرو لا يسمى صوبحي كراع أحد لوران كرامية ماي إصدان مضى الشيغان يسيب magaciisa ayaa ku soo gashay marka tukanaysid waxa qaro ku xigo tawxiidka ugu horeeyo shadiilo waxa way salaada ayaa ku xigto maxaa ku xigo tawxiid salaada marka tukanaysid marka tahiyatanaysid oo salaada tukanaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa dad raaceen salaada lama aqbalayo salaada aqbal ma aha markii la aadaamayo aadaankaas hadii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa aan lagu soo galin aadaankaasi asax ma aha waxaanu nahay dad muslimiin ah
waxaan nahay dad ummadii nebi maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markaas haddii aan nebigeenna jeclaanno calayhi salaatu wasalaam waa siduu ilaahayna amray culammadana hadda ay wax badan noo sheegaysay ninkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam jecelna jacaylkaa ka horreeya itbaace waa inuu yahay midkii oggolaada ixtifaalkiisa iyo ka sheekayntiisa maxaa yeelay ixtifaalkiisa wuxuu kulminayaa un shukri ilaahay loo shukrinayo oo ilaahay lagu shukrinayo ilaahay markuu nabiyullaahi maxamed na siiyey ummadkiisana naga dhigay kitaabkiisana aan qaadanay waxaa oo shukrigaasna wuu noo sheegayoo in maaragtay ilaahay uu nagu manaystay addoonkiisa wanaagsan waa kii sheekhu akhrinayay mawduucaas waa laga soo wada hadlay marka haddii aan ku shukrino waa siduu ilaahayna amray oo khayr badan baan helaynaa لئن شكرتم لأزيدنكم هدات كشكردان نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام لأزيدنكم وإذ زيادنا يا نعمة والنعمة اللي زيادين محيطها إلهي أولاد بنو زيادين حول بنو زيادين نبت بنو زيادين دينك بنو زيادين عافمات بنو زيادين وحلا وحي خير إيه أن جعلنا نفتك راح يسلس بنو زيادين تبوا الدين نبتقليو إسلام بالإلهاء هذا أهل السنة والجماعة علماء أهل السنة والجماعة وحيكون باقيسا نبتقليو مقالة قارسة وحيكون باقيسا نبتقليو نوريستا وحيكون باقيسا نبتقليو كينيا وحيكون باقيسا نبتقليو نبت بانو إعلامينينا وحانو إعلامينينا استعيل إسعافي وحانو كشقينا مر والبتعاون يسكاشي يددك باهن ولا سوق عن قطر بحسن الله